kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine ee aan ku soo gudbinno wararka ugu dambeeyey arrimaha soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixinada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaalka dalka Itoobiya oo durba ay faraha la soo galeen dalalka shisheeye, diyaaradaha Imaaraadka oo la sheegay inay duqeeyeen jabhada Tigreega ee Itoobiya, iyo Imaaraadka iyo Turkiga oo durba ay soo baxday hardankooda ay ku hardamiyaan dalka Itoobiya, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Imaaraadka iyo Turkiga hardankooda ayaa durba kasoo ifbaxaya dalka Itoobiya, iyadoo warbaahinta carabtu ay ka faalloodeen Imaaraadka oo diyaaradihiisa dagaalka ee aana duuliyaha lahayn ay toos uga qayb galeen dagaalada. Jaraa'idada carabta ee ka hadlay sababta danaynta Imaaraadka markani Itoobiya u tahay waxaa ka mid ah jariirada Wadan Serb, waxayna faalladeeda ciwaan uga dhigtay qorshayaasha xun ee Binu Said waxay ku ballaadhanayaan goobahooda Afrika. Itoobiya waxay qarka u saaran tahay masiibo aad u xun, waxaana la arkayaa raadadka Imaaraadka. Sidoo kale, wargeyska Khaliij Online ayaa qoray faallo ciwaankeedu yahay saameyn joogto ah muxuu Imaaraadku u caawiyey Itoobiya dagaalka Tigreega. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa sheekada wargeyska Khaliij Online oo ka hadlaya sababta Imaaraadka Itoobiya ay ka doonayso taageeradeeda, iyadoo middani sii kala fogeynayso xulufada carabta sida Masar iyo Suudaan oo aan taageersanayn in Imaaraadku taageerto dalka Itoobiya xilli kor u qaadayeen dhoolotiskooda oo soconaya 12 beri. Hadda waxaynu akhrinaynaa Khaliij Online si aynu u fahanno xogtani weyn. Annagoo iskiriinka u soo saarnay, taageerada Imaaraadku siisay Itoobiya ayaa si joogta ah u kordhaya maalgashiga dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, iyo taageerada militariga ee dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Imaaraadku wuxuu ballaadhinayaa kaalintiisa Geeska Afrika iyadoo ay weheliyaan quwadaha kale ee Khaliijku, waxay ku fidinaysaa xiriirkeeda gobolka, waxayna ka shaqaysay sidii ay u ballaadhin lahayd in ay ka qayb gasho sanadihii la soo dhaafay, gaar ahaan meelaha fiiriya badda Cas iyo gacanka cadmeed, iyadoo loo marayo dhaqdhaqaaqa ciidan iyo mid dhaqaaleed ee gobolka muhiimka ah. Mid ka mid ah dhaqdhaqaaqaas ayaa soo ifbaxay iyadoo lagu eedeynayo Cabdhabey in uu taageeray taageero militari uu siinayo dowladda Itoobiya, iyo inuu saldhigga militariga ee dalka dariska ay yihiin ee Eritrea u adeegsanayo taageeradaas. Markii uu qarxay dagaalka iska hormaadyada qubaysan ee u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo jabhada TPLF ee gobolka 4 November, kadib waxaa soo baxay eedeymo culus in Imaaraadku taageeray dowladda Itoobiya dagaalka ka socda ee u dhexeeya labada dhinac. Afhayeenka jabhada xoreynta Tigreega Kate Jorida ayaa sheegay in Imaaraadku taageeray Itoobiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalkuna ay duqeeyeen ciidamadooda, isagoo carabku ku adkeeyey in diyaaradahan ay kasoo kaceen saldhigga militariga Imaaraadku ku leeyahay magaalada Asab ee Eritrea. Wuxuu intaa ku daray qoraalkiisa, dalkeena waxaa lagu weerarayaa iyadoo la kaashanayo waddamo shisheeye, taas oo ah Eritrea iyo Imaaraadka, waana khiyaano qaran. TV-ga rasmiga ah ee Itoobiya ayaa baahiyey bayaanka Imaaraadku soo saaray, kaas oo Cabdhabey ay ku muujinayso isku duubnideeda iyo dadaalada dowladda ee ku aadan amar bixinta, ayuu qoray qoraalkiisa Khaliij Online. Waxay u muuqataa in saldhigga Asab uu kaalin weyn ka qaadanayo dadaaladani, maadaama Imaaraadku ay heleen heshiis kareysi ah 30 sano oo ku saabsan saldhigga Eritrea. Waxaa loogu talagalay in militariga loo isticmaalo tagada istaraatiijiga ah ee qotada dheer garoonka diyaaradaha ee Asab oo leh awood diyaaradeed oo dhererkeedu yahay 3,500 mitir. Goobtuna waxay isu beddeshay saldhig casri ah oo cirka ah iyo xarun tababar oo militari oo Imaaraadku uu ku leeyahay Asab. Inkasta oo ujeeddada heshiiskaas lagu sheegay inuu ahaa in la tartiro Xuutiyiinta Yemen, haddana Imaaraadku wuxuu lahaa hadafyo kale oo ay ka mid yihiin saldhiggani, sida xakamaynta koonfurta Yemen iyo mareynka Baabulmandeb, iyo abuurista barta saameynta ku leh joogitaanka wax ku oolka ah ee firfircoon oo ka dhana Turkiga oo ku sugan Soomaaliya, taas oo horseed u ah taageerada Itoobiya ee dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigreega. Maxay tahay taageerada siyaasadeed iyo midda ciidan? Taageerada Cabdhabey ee Addis Ababa
kuma joogsan dagaaladan oo keliya, maxaa yeelay waxaa ka horreeyey taageeradii ay ka geysatay dhibaatada Niil ee Itoobiya kala dhexaysa Masar bishii Maarso ee sannadkii 2019. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu xaqiijiyey joogitaanka wadamada Bariga Dhexe ee taageerada mowqifka Itoobiya ee ku aadan arrinta webiga Niil si ka duwan sidii ay ahaan jirtay xilliyadii hore markii ay taageeri jirtay Imaaraadku Masar. Kuwa ugu caansan ee ka mid ah dalalkani uu Abiy Axmed ka hadlay waxaa ka mid ah Imaaraadka oo dhowaan horumarisay xidhiidhka ay la leedahay Itoobiya iyadoo qayb ka ah qorshaheeda ku aadan booska cusub ee laga helayo Geeska Afrika sababaha siyaasadeed iyo dhaqaale awadeed sannadihii lasoo dhaafay si ay u xakameeyaan xeebaha gobolka. Wargeyska London ka soo baxa ee Al-Qudus Al-Carabi ayaa hore u shaaciyey in Imaaraadku uu taageero maaliyadeed oo deeqsinimo ah uu siiyey Itoobiya, taasoo u suurtagelisay inay casriyeeyaan nidaamka difaaca isla markaana ay heleen nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka ee Pantsir S1 si loo isticmaalo xagga ilaalinta biyo-xidheenka oo la dhammaystiray 77% ilaa hadda, isaga oo aan qadar gelin. Bishii Maarso 2019, telefishinka dowladda Itoobiya wuxuu baahiyey muuqaal fiidiyo ah oo ku saabsan doorka nidaamka Ruushka. Waxay indhayaashu u tixgeliyaan fariin loo dirayey dalka Masar, doorka Imaaraadku kuma koobnayn ilaalinta biyo-xidheenka, laakiin sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday ka qayb qaadashada dhismaha laga bilaabo sagxadda. Wargeyska Qudbi Al-Carabi wuxuu rumaysan yahay in Imaaraadku uu gacan ka geystay dagaaladani dhowaanahan dalka Itoobiya, maxaa yeelay waxay rabtaa inay xoojiso saameynta ay ku leedahay Afrika, sababtoo ah Addis Ababa waxay noqotay caasimadda Afrika iyadoo aqbashay shirarka Midowga Afrika, sida uu xaqiijinayo Ool Khaliij Online. Khabiir Masar ah ayuu ka soo xigtay Itoobiya sidoo kale waa mid ka mid ah dalalka Afrika kuwooda ugu waaweyn uguna saameynta badan qaaradda. Imaaraadku wuxuu garwaaqsan yahay haddii uu ku guuleysto soo jiidashada Itoobiya dhinaceeda iyo xuufadeeda dhexdhexaadka ah, in sidaasi ay damaanad weyn ku heli doonto saameynta Afrika ee Imaaraadka. Wuxuu tilmaamay in taageerada weyn ee la siiyey Itoobiya ujeedadeedu tahay in laga hortago saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika iyadoo loo marayo saldhigyada Turkiga. Wuxuu farta ku fiiqay taageerada sidoo kale ay matalaan maalgashiga ballaadhan ee Imaaraadku ka sameynayo Itoobiya, gaar ahaan beeraha iyo biyo-xireennada. Wuxuu kaloo rumaysan yahay in taageerada Imaaraadka ee dowladda Itoobiya ay muujinayso iska hormaadka mowqifkeeda ku aadan, isagoo raaciyey waxay hadda u muuqataa qof walba in Imaaraadku uusan ahayn qadar oo taageeraysa Itoobiya, laakiin ay tahay Imaaraadka oo ka leexatay taageerada Masar isla markaana si weyn u taageeraysa Itoobiya iyo dagaalada ka dhexeeya Itoobiya iyo Tigreega, iyadoo Imaaraadku si gabasho lahayn u taageertay dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya iyo ballaadhinta maalgashigeeda ee Itoobiya. Imaaraadku wuxuu joogitaan ballaadhan oo maalgashi ah uu ku leeyahay Itoobiya iyadoo loo marayo mashaariico badan isugeynta ilaa iyo 92 mashruuc oo 33 ka mid ah yihiin mashaariicda hadda jira, marka lagu daro 23 mashruuc oo dhismihiisu socdo iyo tiro kale oo mashaariic ah oo la qorsheynayo. Maalgashiga Imaaraadku wuxuu ku xiran yahay qaybaha beeraha 21 mashruuc, warshadaha 37 mashruuc, kireynta guryaha 20 mashruuc, dhismaha iyo qudista ceelasha 7 mashruuc. Siday sheegtay xogta hay'adda maalgashiga Itoobiya, ka sokow 36 shirkadood oo Imaaraadka ah ayaa helay rusuqadda lagama maarmaanka ah inay ka shaqeeyaan Itoobiya. Sida laga soo xigtay warbaahinta Imaaraadka, qiyaastii isdhaafsiga ganacsiga ee labada dal 2018 wuxuu ahaa $850 million oo dollar. Imaaraadku wuxuu xisaabiyaa 14% wadarta alaabada Itoobiya ay ka keento wadamada Carabta, waana dalka saddexaad Imaaraadka Carabta ee ugu muhiimsan ganacsiga uu la leeyahay Itoobiya. Dabayaaqadii 2016, Imaaraadka iyo Itoobiya waxay kala saxiixdeen heshiis dhiirigelin ah maalgashiga, heshiiskaas oo ogolaanaya maalgashatada Imaaraadka in ay ka hawlgalaan qaybaha kala duwan ee Itoobiya
iyadoo Itoobiya u fududaynaysa maalgashigooda si loo helo dallad siyaasadeed oo loogu talagalay maalgashigaasi. Imaaraadku wuxuu taageero hiil iyo hooba leh la garab istaagay Itoobiya sannadkii 2018, taasi oo gaadhaysay lacag dhan 3 bilyan oo gargaar iyo maalgashi ah. Inkasta oo markani dagaalka Itoobiya Turkiga iyo Imaaraadka labaduba isku dhinac ka yihiin, taageerada Itoobiya haddana waxay xoojinaysaa saameynta ay ku doonayaan inay kala kasbadaan. Waxaase ka sii daran heerka durba Imaaraadka iyo Turkiga saameyntooda Itoobiya ee soo baxaysa waxaa caddayn u ah sida warbixin lagu daabacay warbaahinta dalka Turkiga oo ay ku eedeeyeen agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka dunida ee WHO in hub uu siinayo gobolka Tigreega, xitaa isagoo ka dalbaday dalal badan inay joojiyaan cilaaqaadkooda Itoobiya iyo Abiy Axmed isagoo ka soo jeeda Tigreega. Sida warbixintani ay u qortay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Andalu oo ciwaan looga dhigay Itoobiya agaasimaha guud ee WHO wuxuu ka shaqeeyaa diblomaasiyadda TPLF, wakaaladda ayaa sheegtay agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Dunida Tedros Adhanom wuxuu si buuxda ugu hawlan yahay weydiisashada taageero diblomaasiyadeed iyo mid military kooxda TPLF talaal badan. Tedros oo ka shaqeynayay jigadiisa WHO tan iyo 2017 wuxuu xubin ka ahaa guddiga fulinta ee awoodda badan ee kooxda TPLF. Sidoo kale waxa uu hore u noqday wasiirka caafimaadka Itoobiya sannadihii 2005 ilaa 2012 iyo wasiirka arrimaha dibadda oo uu noqday intii u dhaxaysay 2012 ilaa 2016. Sarkaal aan ogolaan in magaciisa uu xuso ayay soo xigatay Andalu, isagoo shuruud uga dhigay in aan la magacaabin. Sarkaalkan ayaa sheegay Tedros waxa uu ka codsanayay hay-adda qaramada midoobay in cadaadis ay saaraan xukuumadda Itoobiya si shuruud la'aan ah si ay u joojiso tallaabada militariga ee qaadayso. Sarkaalka ayaa intaa ku daray in agaasimaha guud sidoo kale uu weydiistay taageero militari Masar. Wuxuu intaa ku daray in si istaba jooga uu ugu yeedhay saraakiisha ugu sarreeya dalal badan oo dariska ah, wuxuuna ka codsaday in taageero militari iyo mid diblomaasiyadeed ay siiyaan TPLF. Wadamada oo aan la magacaabin waxay sheegeen inay diideen codsiga agaasimaha guud ee hay-addu, iyagoo sheegay in isku dhaca uu yahay mid gudaha